sidirtaa adeerkii aanu aseeyaha xamar asaas uu dhex wariya adeerkii uu sidiraa marka xaafadii aad tago hooyadii dharkii iga jeexdo oo moobeelkiina ilaa iga qaadatay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlo furriinka lamaanaha iscalmaday ee uu eebbe dhexdooda yeelay ubad. Guriga xitaa wuu ii ficnaa markaas ase markuu Jarmalka u aaday uu kusoo dhintay. Kadib kala taga hooyadiisii iyo aabbihiis waxa uu isagu ahaaday dhinaca hooyadiis, noloshiisana ma aysan helin sidii ay rabtay. Gabadhaasi la dhalatay anaa kibin waa yarta. Kani waa Maxamed Cabduqaadir, da'yar seegay waxbarashada iyo dhammaan xuquuqaadkii ciyaalnimo. Waxa uu sitii uga warramayaa sida uu xaal yahay. Hooyo iyo aabbo anoo 3 sano jir ah iskal furan ay kala tageen. Markay kala tageen aabbo waa gobolka Shabeellaha Hoose ku dhashay, hooyo Xamar ay soo gashay. Hooyo markay Xamar soo gashay, Xamar markay soo gashay anoo dugsi dhigashaa bilaabay. Hooyo dugsi markay igeysay adeer hal adeer ay guursatay, adeer gaal jecel oo ahaa 6 caruur ay u dhashay. Jarmalku wuxuu aaday shaqo, Jarmalku markuu shaqo aaday, Jarmalku kusoo dhintay. Hooyo iyadoo cunug lagu qalay oo 7 jir ah cunug ay guursatay adeer kale. Adeerka dhintay Maxamed Alla, Jarmalku kusoo dhintay. Adeer fiican oo ahaa oo cunuga halkaas laga soo wada u dhahay oo waxbarasho igeliyey oo maamada uu sii xariiray hooyadii xagga uu kasoo tagay gobolka Shabeellaha Hoose. Xamar markaa soo galay adeerkii markuu Jarmalka aaday oo ciyaalka shaqo taga u tagay, Jarmalku kusoo dhintay. Adeer kale guursatay hooyo. Adeerkii kale waxa ugu bilaabay inaa maanta kawaa asay anoo Xamar aan ku jiro kawaa asay jiray. Kawaa markuu asay jiray habeenada ka mid ah bisha Ramadaan lagu jiro, intuu qolkii ajiif ugu imaaday asoowada fili collection tan ii doono dhalada fili collection tiya u doonay qolkii furiisa wadada igaaga soo dhumay. Qolkii furiis markaa wadada igaaga soo dhumay maamada ugu diray wuxuu yiri ninkan aniga la joognaya wax ka hadaa qolkiis markuu xiraa furaa anoo qolkii albaab gargaraacayo. Maamanta ii imaatay igu dhaaday albaabkayga haygi jabinin ee gurigan dhibka lagu dhismo yidhaahay oo ayaa dhahay qolkaadi adiga aad deganayd afraha kusoo ilaawday. Haa, wada afraha aa kusoo ilaawday. Waan jabiyey qolka anoo jabinaya 4 saac habeeni ma ahayd, ayadoo 4 saac taa ciyaalka ay jiifaan oo qolkii ugu imaado asoo yiri fili collection taa dhalada ii doon oo 4 saac habeeni ma ahayd taa waa u doonay. Waa u keenay qolkii furiisa markaa qolka uu soo dhex tagay anoo qolkii gargaracaya maamada intoo igu imaatay dhahay albaabka iga jibin ayaa dhahay. Qolka marka albaab dambe oo galaa laga soo galaa guri uu leeyahay anoo galaa meeshas hooyaga soo horbaxday dhahay guri waana iga gelin ayadaa jibisa albaabka waa galay. Adeerkii ay imaaday wuxuu yiri qolkaa maxaa u xiraysaa aniga la joogno. Haa, gabadhu way dhimatay markasayni waa lahaa gabadhu way dhimatay aniga oo keliya kusoo horeeya marka u dhiig lahaa waa dignin 3 dugsi aanu u furay adeeraday dhan oo waa dad macalimiin ah marta oo aana la yaqaan gobolkaas. Meeshay degeen. Adeerka koowaad ee hooyo guursaday mise ilmay u dhashay? Adeerka koowaad oo aabbu hooyo guursaday 6 ilmay u dhashay. Adeerka labaad ee hadda wax uma dhalin. Meeshan uma aan soo fadhiisanin inaan marta aswaalidiinnimo ah hooyo wax ka sheego, laakiin balse nolosha aan ku noolahay aa nolol xumeed marta umadda islaamiyad waxaa u cabsanaa noloshaan oo ariiri aa ku jiro inuu ilaahay iga bixiyo. Marka shaqadan maxaa kugu qasbay? Shaqadan waxaa igu qasbay nolosha ariiri aa ku jiro oo aabbihiigo hooyadii oo Xamar ayadoo ku dhex jirto oo waxba ii qaban karin oo aseeyaha markaa noqday uu sii dirtaa adina adeerkii anoo aseeyaha Xamar asaas uu dhex wariya adeerkii uu sii diraa marka xaafadii aa tago hooyadii dharkii iga jeexdo oo moobeelkiina ilaa iga qaadatay. Wax walba uu sameys hooyo waa hooyo laakiin ma dhihi karaan hadda hooyadii waay wax kama sheegi karo laakiin adeerka ay ugu diraa. Dugsi qur'aan waa dhigi jiray markii adeerka hore oo noolaayo hooyo ay guursatay. Adeerkaas markuu noolaa dugsi waa dhigi jiray. Guriga xitaa way ficnaa markaas ase markuu Jarmalka uu aaday uu kusoo dhintay adeerka dambe ay guursatay. Caqabada ma kaligaaga qaba ama adeerkii koowaad ee hooyo guursaday caruurta ay u dhashay ee 6 ah way qabaan iyaga? Ayagu waa nidaamsiin dugsi iskuul ay dhiganayaan wax dhan way haystaan waxay la'yihiin malaayiin. In lamaanaha iscalmaday ilmaha kadib uu midba midka kale u samro waa waxa kaliya ee lagu badbaadin karo nolosha jiilka soo koraya. Haddii kale
أولاد وحي أهانا ينكوه أيد شكتا سلمي دا محمد عبدالقادر أو هادا كمي دا عرورتا وحبالشتا إرير مقدشو عمر قحر باين تسيتي وادكو ما هاتسان تهي داوشة دادا إن النقصو بيرتو وحلعاقا كاقاما بحيسو كليه وحضو باهان تهي إن اتفلو سارتو بوغن فيسبوك أما هات سبسكرايب دهضو جنال كين يوتيوب أذيكو وبرت الماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أذيكا كاهد ليه.